السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمام بشهد الصومالي وحام الرجاني يا رمضان كريم. مغعيق هو دكتور أبوكر يوسف ورصامي وحانا هاي معلم وحكاري جامعة كوتال لودن كان سويدن مغالي ستوكلوم جامعة دا صولي هذا رويال انستيتوت اوف تكنولوجي أما بدنا بس الله صغابي أما الله يغان كي تي اتش waxaan maanta taariikhdu tahay 2 bishii May 2020ka aan jecleystay inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed barnaamij yar oo halkan ku boobi doono oo ku saabsan difaaca badda Soomaaliyeed iyo doorka bulshada maadaama aan ka mid ahay bulshada inta Soomaaliyeed siiba kooda xuquuqda iyo xaq lagu leeyahay inay gudaan maadaama waxaan ku soo bartay canshuurtii hooyada Soomaaliyeed iyo aabaha Soomaaliyeed dacwadi waxaa ka dhiman muddo bil iyo dhowr casho ah oo loo ballansan yahay dadaalka 2/8/2020. Marka barnaamijkan ayaan isleeyahay bal qaybtaada doorka kaga qaado oo ku deyma. Waxaan ka faafdhiganayaa 2 arrimood. Waa midda koowaad ma yihi sharciyaqaan, mana yihi nin cilmiga badaa wax ka bartay. Waxaaga aan idinla wadaagi doono waa nin tooxsi iyo dadaalkayga ayaan kusoo diyaariyey. Marka way dhici kartaa in khaladaad iyo inaan wax ka tago ama khaladaad aan ku tala galahay aan idinla wadaago. Midda labaad waa in barnaamijkan aan ugu talagelin haba yaraatee wax dhaliil ama taageero cid gooniya ama maamul gooniya ama dowlad hore ama mid hadda joogta. Marka insha Allah daawasho wacan waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan aadna la wadaagi doontaan bulshada qaybaheeda kale aad xiriirka leedihiin. Sidaan hore u sheegay, ciwaanka barnaamijkaygu waa difaaca badda Soomaaliyeed iyo doorka bulshada kaga aadan. Wuxuu ka koobnaan doonaa 3 qaybood haddii aan la idmo. 3 qaybood oo kala ah maxaan ku yiraahdaa badda dacwada ka taagan tahay, qaabkeeda iyo marxaladii ay soo martay. Dacwada horta la maxkamadda caalamiga iyo natiijada laga filan karo iyo xogta iyo xeeladaha ay Kenya adeegsanayso si ay ugu guuleysato rabitaankeeda. Waxaa dhici karta in iyo waxaan kusoo gunaan doonaa insha Allah gunaanada yar. Waxaa dhici karta in barnaamijku xoogaa yaro dheeraado, laakiin waxaan isku dayayaa in bal ama hal qayb haddii insha Allah aan kusoo koobo, haddii kale aan kala gooyo 2 qaybood. Marka haddii ay noqoto inaan 2 qaybood kala gooyo, fadlan seegin qaybta koowaad iyo 2aad bi inaad wada daawatid si aad u heshid xog dhammaystiran. Badda Soomaaliya dhererkeeda badankiin waad ogtihiin, waa 3,300 oo kilomitr wax ka badan. Maxaan ku yiraahdaa khayraad badan ayaa dhex jiifa. Adduunan da sidoo kale kaliya anagu badaha kaliya cidda kale leh ma nihin, laakiin adduunada sidoo kale ay leeyihiin bado khayraad badan oo kalluun, batool iyo gaasas ku jiro. Baddu sidoo kale waa marin la maro oo ay u kala guushaan ama isticmaalaan maraakiibta adduunyada u kala socota. Haddaba waqtiyadii hore ma jirin, maxaan ku rahdaa bulshada adduunweyna ku nool inta waa ka yaray khayraadku sida kalluumeysiga iyo maxaan ku rahdaa cilmi baarista batroolka ama gaasaska iyo teknolojiyada ma jirinin, balse wixii 70-meyada loo gaaray waxaa badatay teknolojiyada dhulka hoostiisa batrool laga baarayo, gaas looga helayo, kalluumeysiga waxaa abuurmay maxaan ku rahdaa maraakiib waaweyn oo wadata maxaan ku rahdaa qalab casri ah oo badaa xaalufinaya. Waxaa dhacday isku dhacyo badan barigii hore. Marka Soomaaliya iyo dhowr wadoona ka mid ah waxay qorteen ama ay sharciyeeyeen xadka baddooda, kaasoo Soomaaliya la oran jiray law number 37 oo sheegaya insha Allah waa arki doonaa slide-ka soo socda ayarka bacdi, in 200 nautical mile ay tahay badda Soomaaliya. Haddaba isku dhacyo badan oo kheyraadkaasi dhibaataas ka yimid, adduunyadu waxay go'aansatay in la helo xeerar kala haga. Sidaa daraaddeed ayaa 1982 waddanka Jamaica waxaa lagu qabtay wax la yiraahdo United Nations Convention Law of Seas. Xeerkaasan hore u sheegay wuxuu qeexayay inaan xuquuq badan ay tahay 200 nautical mile. Nautical way ka duwan tahay, milkaas waa ka duwan yahay milka caadiga dhulka.
wax yar buu dheer yahay oo ah 1.15 hal dhibic hal shan ayuu la mid yahay oo maylka dhulka ah, marka hawada iyo badda la cabiraa wuu ka yar duwan yahay. Marka adigu waa ilaa halkii mayl neutral mayl wax la mid yahay 1.8 kilometer. intaas waxaan lahayn sharcigaas wuxuu qorayay in awoodda madax banaanideeda hawada sare wixii dul maraayo wixii baddaas dusheeda maraayo iyo wixii ka hooseeya baanu leenahay, waana meeshaas ilaa uu gaarayay dhibic haddaan tilmaamayo wax ariiqaas brug ah meeshaan maadaama dhulka ay tahay, marka 200 newton mile halkaas baxay. Haddaba maxaa dhacay? United Nations Convention for the Law of Sea ayaanu ka qayb galay 1982 wadamo badan oo ilaa 154 ayay ahaayeen. Ilaa maanta waxaa ansixiyay 168 wadan. Soomaaliya waxay ansixisay sharcigaas oo saxiixday, ay signatory ka mid noqotay saxiixayaasha wadan oo hirgelinaya sanadkii 1989. waa waqtigii allah naxariistay madaxweyne maxamed siyaad barre xukunkii dowladda dhexay jirtay. Haddaba su-aasha isweydiinta lahaa waxay tahay, muxuu heshiiskaas somalians ee ka bedelay sharcigii law number 37 ratificationkii marka aan idinla wadaago oo sharcigaas u siixay allah naxariistay madaxweyne maxamed siyaad barre? Haddaba waa kanaa heshiiskii ratificationkii uu allah naxariistay madaxweyne maxamed siyaad barre siixay bishii Febraayo 1989. waad ujeedaan siixii madaxweyne ayaa saaran oo waxay ahayd decretum presidentiale oo kusoo baxday bulletin officiale ama official bulletin. Xeerkaas qodobkiisa labaad wuxuu leeyahay, Soomaaliya waxaa ka hirgalaya dhaqanka xeerkaas United Nations ayaa na qabanaya. Macnaheedu waxay tahay wax kastoo xeerkaas qorahayo ayaan ku xukumanahay, qaybna kama qaadan karto, qaybna kama tegeysid. Way jiri karaan qaybo qof dad wadamada ay xuquuq leeyihin ay raaciyaan attachment, ay raaciyaan annex markay xeerka siixayaan, laakiin qodobkaas ayaan sharcigaas ayaan ogolaanay oo sheegaya wax kasta oo ku qoran annexkiisa iyo conventionkaas aanu ku gowracanahay. Haddaba waxay tahay muxuu ka bedelay law number 37? Haddaba heshiiskaas aan ratification ku sameynay wuxuu meesha ka saarayaa xeerkii law number 37, waayo qodobkiisa saddexaad ayaa wuxuu leeyahay wadan walba wuxuu xaq u leeyahay inuu xadaysto xadkiisa baddiisa inuu sameeyo, taasoo aan ka badan karin 12 newton mile oo laga cabiray badda, jinka badda laga soo cabiray, xeerta laga soo cabiray. Conventionkaas baa marka na qabanaya, waayo haddaanu conventionkaas aanan u hoggaansanaynin oo aan raano law number 37 uu jirayaa, haddee qayb ka mid ayaan diidaynaa. Markaas waxaa imaanaysa in xataa dacwada aan tagayno ICG-da, International Court of Justice, inaanan ku doodi karin xeerkii inaan ka mid nahay. Marka maaha inaan baddeena ka takhalusnay 2200 newton mile, laakiin waxaa loo bedelay wax la yidhaahdo EEZ. Kabacdina waxaa soo kor qayb kala timid oo continental shelf, teknolojiyadu waa sii kordhtay, badda faa'iideeda iyo maxaan ku rahaa waxa hooseeda ku jira in la raadsado iyo awooddii loogala soo bixi lahaa ayaa la gaaray. Marka ayaa hawsha halkaa kasii badatay. Marka waan insha allah qaybtan baa idi sharxaysa. Saddexda qaybood waxay kula duwan yihiin. Territorial Sea-ga waa qaybtaas 12 newton mile aan kusoo koobanay, aan ogolaanay inaan leenahay sida dhulkeenoo kale la mid tahay, wixii hawada dul marahaya oo airspace-ka ah, wixii badda korkeeda marahaya, wixii badda hoosteeda gunteeda yaalla, iyo wixii ka hooseeyaba annaga xaq u leh. Sovereignty-geeda Soomaalida ayaa iska leh, wadan walbana waa sidaas si lamid ah. waxaa la sameeyey marka waxa exclusive zone, economic zone oo ah 200 newton mile. qaybtaa yartaa oo contiguous zoneka oo 12 ilaa 14 newton mile ah waa meelaha loogu talagalay enforcement, law enforcement-ga sharciyada customer-ka iyo canshuuraha iyo
يادين نقطه مخان كو ايميجريشن كي وحاس وخ لا خيريدا لكن وا لبدان وخ مهمكا اه تريتوريال سيغا او 2 نيوتكال مايل هي 200 او اه اكسكلوسيف ايكونوميك زون اكسكلوسيف ايكونوميك زون كي وخا ماشي كبخاي هودي هودا مخ كنت عند مريس لكن ولي واحد كنت بدا دوشيدا وخي اه بدا مخان كو سالكيدا وخي يال غنتيدا يا وخي كوسيه waxa ku sii xiga wax la yiraahdo extended continental shelf ama qalfoofka sare qaybtaas ayada waxa meesh ka baxaya jaa waxa ka soo haray territorial sea waxa ku soo hartay hawada sare exclusive economic zone kana waxa ku jirtay ka hartay meesh inaan hawada sare ku min extended continental shelf qaybtaana waxa meesh ka baxday inaan xukuminin حوت مراكز الدوشة هذا مريس أما كله ما يصير لكن وحى بده هاست هذا كهوسية قنت هذا وحى كهوسية أي هذا حقوله حقوقنا وكو كل إنسان هذا كيبل كيبل هذا اللي جانا إيوه هذا وحكسمين يصير جزيرة كسمين يصير أما فيسات كسمين يصير أما غاز كبار يصير وين السيفتي كمراكز تي أبيه خلا مريس أنا أتحقق إنسان مركز شروع إلى هذا وحصل له كل حاجة وأقولني wixii inta ka dambeeyay waa waxa la yiraahdo high seas badda inta dalalay aan cidna maxan ku raadaa gooni xuquuqaysan gooni u lahayn laakiin umadan adduunyada ka dhaxaysa territorial waters oo ama waxa la yiraahdo EEZs waxaan u soo noqonayaa EEZka oo ah economic zone ka qaybta dhaqaalaha indhaafka dhaqaalaha leedahay oo aad xaq u leedahay madax banaanina saamintiisa ka faa'iideysiga dhawrista iyo maareynta khayraadka dabiiciga ah kuwa nool iyo kuwa nooleyn iyo sidoo kale waxa uu sharci u leedahay inaad ka dhisan karto jasiiradan dabiici ahay ama aad ku rakibi karto qalab keybulo ama dhismo ama aad cilmi baaris ka samayn karto waana meeshaas marka meesha madaxweyne xasan sheekh waqtigii dowladdiisii uu proclamation wax la yiraahdo xanasho ama maxaan ku raadaa sheegashadanadii si loo sharciyeeyo uu u gudbiyey United Nations-ka waxa la yiraahdo proclamation-kaas uu sameeyay uu gudbiyey kaasoo asagana la wadaagay hadii la arki doontaan waraaqdaasi saxiixii madaxweynaha xasan sheekh waa kana aqdii madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo proclamation-ka ku sameynayay oo ku taariikhaysan bishii juun 30-keedii 2014-kii taasoo sheegaysa maxaan ku raadaa EEZ-kan iyo xuquuqdan u leenahay oo ah intaad aan horey ku soo sharxay qayb Soomaaliya macnaha ay leedahay jurisdiction-keeda wixii sharciyan wixii badax oo ciddii dulmaraysa ciddii maxaan ku raadaa ku sameynaysa wixii scientific research awooddaas dhan macnaha Soomaaliya la waa qoraalka aad u jeedaan qodobka afraad baa xoogaa muhiim ah oo ah hadday dhacdo waa inaan wadamada malada nagu dhagan naga soo horjeeda oo saameyn karto exclusive economic zone keena waa in Soomaaliya la gashaa negotiation haddii ay jirto wax isfaham la'aan ah qoraalkaasna u jeedaan waxa ku seexan madaxweyne Xasan Sheekh oo seexay maxaan ku raadaa labadii soddonkii bishii juun 2014 haddaba waxaan rajaynayaa taas inay meesha ka saarayso doodaan salka lahayn ah in waqtigii madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha waddanka ahaa la baabiyay xeerkan la yiraahdo law number 37 oo aan tusay in la saxay xeerka ratification-kaas la saxay 1989-kii oo ahayd waqtigii dowladda Ilaahay Maxamed Maxamed Siyaad Barre waddanka talinaysa madaxweyne Xasan Sheekh waqtigiisii EEZ-kan ayuu proclamation ku sameeyay iyo maxaan ku raadsheegay sheegashada in la xadeeyo 200 nautical mile oo ah xariiqa saa u jeedaan oo ah hurdiga ah ayaa sheegahay maxaan ku raadsheegay 200 nautical mile zone-ka ee Soomaaliya hadaba markaan waxaan u galeynaa continental shelf wax la yiraahdo qaybta qalfoofka waa qaybta saddexaad waddanka xeebta iskale wuxuu xaquuq u leeyahay sidaan sheegay madax banaani u jeedo istaay saaminta iyo kafaayadeysiga khayraadka dabiiciga iyo qalfoofka taasoo la xadidayo waana u imaan doonaa asqaamid ka keenta muranka anaga ee Kenya noo dhaxaysa
مصدرك هو جدان واحد مالك أورنجيجا أيا كونتيننتال شلفي ودمرنا الموضة لها إلى ودمر اللي إحنا ما يدور أيا له تضبط ما يانا مين أيا كونتيننتال شلفي إسكالي ما ودنا والبخير إلى خيرات إلى إلهي سي وأنا ماشي من ربنا كفارنا خيرات إلهي نسي الدبيعة ودنا كان ودو جدان كونتيننتال شلف دير بانو لنا كاسو معنا حقوق قوليك غمر عدد دول مريسة أما عدد كل مريسة غمر مريسة لكن وحي بده هوسية بنتي يكو هوسية أياد حقوق قوني أولا هذا MOU قام مرنك في understanding كل السحي ودعوة داني ضد مرنك بدين دلي باهي من الواقع بي وانا ماشا ماشا سكو حريس مركا دعوة MOU قاس إيو كونتنت عن شرفية ما دام عن شيء يونايتد عن صحيحني حشيس كاس قالوا كيس أفراد أنا كيس كلابات وحش شيء جاية أنا كيس كلابات قالوا كيس أفراد وحش شيء جاية إن ودم ولا باء أو ربع إنه كلام غريب كيف هذا يستو كونتنت عن شلف شلف كاس الفوف كاس بضع وحش كوهج جرا وإنه مدة 8 سنة كذب وقت ورتيفيكيشن كأمة وأنسحيه شيس كاس وصادر بضع ضرب كان صدع وكان دوكمنتي يوحي سبورتين أح تاسا وحا بالكسير راعيس إن لبا ودنو كستا أو حرير له أما اسكسو هرجيه وكنت مورانك إيمان كرو إني أقلادان إن قلول بقود بسن كرتو لكن وحي دوضة قورية دعوة دي ميلك لطا أخت خلال لحلين عاي أدبا سومالي ما دام السحيطة إن شايس إنتين السغال كدتفكيشن كي وحا ما نيسا 8 سنة سغاشن السغال كي بحي ما بيعينه وضم بدن بعض وحال الرتفكيش جلوس مي وضن كود مي أو اللي انترجوا عن باتشوت وضم على وبان هي إني أنسحيان شو دعن قالوا إنه وضن كشرعياس كم سأل بوس عشان يفرت أيو دعن قالي لو سنو جيت مي هذا بق لو هذا كله كودي أيا ميتين كل سوي مد أيا وحلو بأمي وضم هذا السحي سأل بوس عشان سأل في كهر إني هستان مدة 8 سنة أش حركة استون كسنة أيا وحلوت الجمي wuxuu ka bilaabanayaa ma may 1999 macnaheedu waxay tahay 10 sano ka dib inaannu siixano inaannu soo gudbino wixii akhbaar ah oo ku saabsan qofka badda contentum shalf waxa loo yaqaan laba calaamadood baan saaray oo laba calaamada guduudka waxay tilmaamayaan 10 ka sano muhiimada leedahay iyo midan kale waxa ayda la socota waa in wadan kasta cidda ka kaalmaysa commission-ka ay ku jirto members kamid yihiin waa in magacyadooda ay soo gudbiyaan waana muhiimada nashaan calaamadeed waa in shar qoyna wadaagi doonaa galayna marka waxa muhiimad waxay tahay MOU ga waa baahi waajibtay in la wadaago si labada wadan inay san dood inaan waxba ka qabin in qolol bad ay gudbisato continental shelf-ga ma aha territorial sea-ga ma aha EEZ-ka waa continental shelf-ga hadii overlap in maadaama isku saaru jiri karo إن قرار بالإنفورميشن كذا يقول بسيطه أيوه إيش يسكت الشيء هاي أصلاً ما علينا غيب كم هذا حيقول كخص من هذا المركز إنه يقول بسيطه برنامج كاس هذا بعاني وتحرع على بيش لوضع على مدي وده ماذا نكلمي وده ماذا كي يكلمي وده ماذا أيام وحنا خذنا يحب نبل دقة كجرة وحى يصوب أحد البرزيم من دور لين كان لهذا مستر هارولد بريك أو نرويجي أنا أياس فماري كم ده بودي كلمي سلوك كي وكلمي مركا كم كمين أنا كلي تاس معناه وحن في شيء وضمك لو كلمي كندا حتى وكم ده ممبر كل دياري برنامج كاس أو سلو ما كسميشن كلا سمينا أي مركا شكل آه نروي دنغوري كلا هو جير كلا لكن أنت وحنا كسب برد قرينا إن معناها إيجرته إنه ملك الوطن كان وإن كان وقريب كم ذهب يمن وكله واحد عندنا مبهن أيها سكاف أيها ككاف سكوف الله إنه يحوز قد بيان وهي تجني كلام بدن يخبر بدن مبهن هذا قد بنت دعوة يوم حنك هذا يعني ICJ يعني هذا واحد أقرأه وحنا صحنا من مرضنا كان understanding هو آه حنا صحنا todowdi abril 2019 badina waxa wada dhexsantihiin kaas oo sheegaya maxan qorada in la xidhiidhay continental shelf ama qolfofta badda si maxan qorada aan loo claim gareeyo ama aan u sheegano in aan ka faa'iideysan doono mustaqbalka diyaalayn
هذا هو حاجة خيامه أيضا لو ذاك دون وكل حاجة تي إما يوغاس ممرنا في أندرستانيكاس هي كاني أي لفكر أي إن محمد كرا خيامك غني وتي أو تاسو صوت دي جسين محمد كرا أي سي جي دعوة نو جود بي دعوة سو لو جود بي سدي لاتن كأوس لبعض كون إيو أفريقيا كون وقت دولة دي حسن شيخ ودن كتليس dabo waxaan idin la wadaagayaa memorandum of understanding ee u dhaxay Soomaaliya iyo Kenya badidan in aragtay baa laga yaabaa laakiin waxaan dul istaagayaa qodobadan is leeyahay khiyaamada ama dayacu waa ka jiray ee badana waxaan isticmaalaa marka hadda qoraalada aan ka hadlaa dayac ee waayo tuun in cid baxsa ku talgal u sameysay waa wax u baahan waxaan ku raacay cadeyn taasna ogaantii ma hayo anigu marka memorandum of understanding ku sidaan buu qoraa door bar graf bo halix bar graf bo qaybsana ee sadu jidan AW waa Cabdiraxmaan Cabdishkur Warsame wasiirka hore ee wasaaradda qorsheynta oo saxay heshiiskan waqtiga dawladda Sheikh Sharif aan qodobada isku caadi ma badan yihiin ee waraalkan waa wada aragteen badankiin laakiin qodobka ugu badan munanka keenay ee bar grafka lixaad waa arigaas aan maxan ku raadaa ku sameeyay highlight ku sameeyay jaalaha ah areas waa meesha muranka badan dhalisay iyo ariga la socda including waayo heshiiska MOU oo jeedadiisu waxay ahayd in la gudbiyo continental shelf iyo qolal ay akhbaartooda gudbisato hadii wax murna uu jiro hadhow loo saaro delimitation gudub uu soo continental shelf u qaabilsan loo saaro haddaba Kenya waxay sameysay areas S areas waxay S taas ku dartay way waxaan si doonaa qoraalkii ayu maxan ku raadin kale Amadu Waliid Abdalla oo aha markaas ninka United Nations representative ku aha iyo qoraalkan ugu dambeeyay United Nations ka S taas kuma jirto way ka maqan tahay waxa ka dareemaysan waa kulli bedel ma garan karo dacwadii doodii iyo loo yareedani ay qayb ka ahayd laakiin ariga kan ku doosay waxa ahayd areas marka la yiraahdo waxa ku jiray leeyihiin in laga hadlo including ayadoo saato loo leeyahay waxay sheegaysaa in laga hadli karo muranka ah territorial siiga iyo izadka heshiiskaana qoraalka wuxuu ku saleysnaa kaliya continental shelf qofka badda marka khiyaamada aan kor ku soo sheegay qaybta hore taas waa mid ka mid ah oo ah anaguna qoraalka markaan u gudbinaynaa ee taxadar la'aan raftkeedu dayac waa kii meesha waayo marka sharciyan wax laga hadlayaa taas ma wax bedelaysa wadahado sidaan gadaalka arki doono go'aankii maxkamaddu wuxuu ahaa lix jeer oo hore ayaa ariga area la isticmaalay macnaha waxay ila marka singular iyo plural jamac iyo kali kali farad midna waxba ka bedelmayso heshiiskan wuxuu ahaa heshiis ku saleysan qofka badan balse hadda waa khiyaamada waan ku doonaa qoraalka UNTON wali uu yaalaa website-keeda kan yaalo aan u diray oo dawladda Soomaaliya iyo maxan ku aada ninka ahaa representative-ku ahaa Waliid Cabdalla estas kuma jirin qoraalkaas way ka maqantay marka waa meeshaan khiyaamadan cuskanaya waa taas hada dayac duu ku timina ayda kala ayadana mudnaanta mudan waxay tahay qoraalka sadaka ugu dambeeya wuxuu leeyahay heshiiskan wuxuu understanding-ka wuxuu sharci noqonayaa markii la saxiixo kaasna meesha wuxuu ka saaray awoodda baarlamaanka oo baarlamaanka markii Soomaalida ku dooday in baarlamaanku ansixin kuma qorna meeshaan marka in baarlamaanku ansixiyo waayo duu baarlamaanku ansixin la u baahnaan lahaa diidmadii baarlamaanka ayaa awood noqon lahayd intaas oo raqood baa la diray intaas oo maxan ku go'aanka lagu kansalay laakiin wax ka soo qaad la'aan buu ku dhamaaday waayo heshiiskan ma sheegaynin in baarlamaan u baahan yahay in uu ratification ama ansixin uu ku sameeyo baarlamaanka ayaduna hadda waa ilduuf waxaan filayaa xaggeena ka dhacay inuu yahay sidaa u jeedaana waxa heshiiskaas wasiirkii arrimaha dibadda ee wadanka Kenya Wetang'ula
موسس وتنقول إيوه وزير كي قشين تقارن يحرك عالمي جاه مدان عبد الرحمن عبد الشكور وصل وقت ياس قفكي أصيحي صومالي انت هذا نصلا قرنا مركز القيامة مش كجرتي دعوة وتيل جي اي سي جي ذا لبدكم لبدكم يعرف تومن في بشي أغسطس ديلا تنكيبي دبا وحا مهمة انا هرتو بس واحد انكيرا معنك هذا اي سي جي كورتيا وانا سيحيني وحانو كمين نغني كوي تومن في أبريل كوي سيغال بغولي كليس صدح دي sababtan intaan soo qaadanay waxay tahay doodda ku saleysan Kenya key asaaskeedu waxay ICJ raisul xuquuq lahayn inay daawadaan gasho waana meesha aan leeyahay khiyaamada Kenya ma ahayn mid markaan bilaabatay laakiin waxay ahayd maalintii xurriyadda shiiskan ama xurriyadda qaateenba inaysan ka maqneen maskaxooda ka maqneen hamiga inay dadka Soomaaliya maan uun muran galiyaan ama ay ku aanu qabsadaan Soomaaliya waxay saxday 1963 وحصيح الله نحرست برايم منستر كوري صوماليا وزير كارمة دود مركزها عبد الله عيس سنوات في مارس كن سأل بقول لحد يصدق هذه هبيرت وح أنو مان راعي كلاس أه أما قيد وحد ذي محمد راعي إن هدي إذا عضو أمان أنك بيدينه صوماليا وحي في سيرفز الرايت at any time by means of notification لكن وحن شيء جنين المرة أن حقوق ذا أنور بكدع أن كدعوان كره أمن أنقص ما ينكر نم حن كره ذا دب ه حقوق ذا كره وحنا كده مكره تاسنا وان وانو هاي السنة لكن ما كاس وحنا ما شيء جوني كان يروح يصير هذا يسأل طبعا كقبل يكون سأل بقول له إحنا شمتي ما دام إلا بس أن حرمة نقدم بيسي شيء كانوا نقدم بيس لكن قضى بالرأي وقضى كوه سيء وأه disputes in regard to which the parties to dispute have agreed or shall agree to have recourse to some other method or methods of settlement. Waxay heshiiskaas 1965 ku dareen in hadii muran dhaco markii hore lagu xaliyo hab kale waysan kooxdu gali karin hore ka gali karin. Waa meesha ay ku dacwoonaysay ay lahayd MOU-gan wuxuu u yahay la mid yahay method or methods oo xeer lagu kala bixi karo. Marka xaq u ma lahayd inaad soo gashaan ما قرن كان نجع على بناءين يعني خيامه نجع قط داري لكن كله في الكاس واحد قبل مركز شيء كان سيء حيا مسألة بقول اللي إحنا نشنت ده وحنو قلا يا غيب غيبت لبعض هاي دعوة ظهرت على محكمة العالم غير نتيجة لقى في الأنكرة مركز سيء أنا فهم نتيجة لقى في الأنكرة وين حكنا غنا غاب كوه الوعد غيب غاب كمحكمة حكم الجويس ومركي مركان قرونا annagu badanaa dacwadeena wuxuu ku saleysan yahay qodobka 15aad oo maxan kura oo United Nations Convention Law of Seas oo cabbirka waxa la isticmaalaa wax la yiraahdo equidistant waana mid badanaa dacwadeenka ugu badan oo soo maray maxkamadan lagu kala saaro oo cidii maxan kura equidistant line kaas la timaada ee badanaa ku guuleysato qodobkaas marka wuxuu qeexayaa in hadii ay dhacdeen agreement labadii wadaa gaari waayaan ina ku distance loo kala saaro iyo halka loo cabiray marka details kaas ma galaayo laakiin laba arimood aan meeshan calaamadii oo ah wax la historic title haday jirto sharciyan ma qabanayaa leey ku distance iga iyo haday jirto special circumstance qoraal badan baan ka sameeyay waxyaalo special circumstance iga noqon kara oo badana wax Kenya had ay aad u diyaarsatay ay kamid tahay waxyaalo ay ku soo dagaali doonto hataa historical title ka sheegashadaas badana ma sheegan karto de inkastoo yiraahdaan madaxweynuhu hore iyaga ayaa saxay anaga iska lahayn meeshan laakiin taas wax badan oo hadda awood badan oo ma haystaan waxaan ku raa taageero badan ma haystaan taas laakiin waa midan special circumstance iga mid ay aad u xiseenayaan ayada wax yar baan gaal ka oran doonaa gaaleen Soomaali marka anagu waxaan sheegnay xariiqas guduudka ah qaabkaas aan u cabirnay oo ku saleysan xuduuda badda toos u baxayo Kenya waxay sheegtay mid kaas huruudka ah ama line kaas aan ku qoray xariiqda Kenya waana dhulkaas dhulka dacwada iyo muranka badan ka jiro oo shidaal badan iyo ceel badan oo shidaal ay ku jiraan haddaba Kenya waxay aasaas dacwada aasaas u ah
especially circumstances aan kor soo sheegay kamid ah waxay leedahay anaga Tanzania iyo Kenya halka wuxuu cabirteen waa mid kaas mid la mid ah Tanzania iyo wadan kale ku sii dhigana I believe in Mozambique asagana waxay u kala cabirteen qaabkaas oo kale marka waxay leeyahay hadii xariiqan sida Soomaalida rato loo jileeciyo haddii waxay noqonaysaa in muran badan iyo isqabsi badan iyo gadaal loogu noqdo anaga iyo Tanzania Tanzania Mozambique marka waxay furaysaa doodo badan iyo dacwado badan waa qayb ka mid ah ku doodayso aan dacwada hadaan wax yar ka yiraahdo marka xubnaha shayga marka ICJ ga oo International Court of Justice ka sidoo kale waxa hadda madax u ah muwaadin Soomaaliyeed Cabdul Qawi Axmed Yuusuf Dr. Cabdul Qawi Axmed Yuusuf waxana Vice President u ah gabadhaas iyo Shu Hangeen sababta aan umsaa waxay tahay waayo way khuseysay dacwada qayb ka mid ah heedkeen wax yar aad u bunbunis waxa ka mid ah inuu san judge Cabdul Qawi uu san noqon karin impartial laakiin taas uma diideysan uu ka qayb noqdo courtiga waxa sa qabanaya sharciga u yaala ICJ oo oranaya hadii madaxweynaha wadanka dacwada dadka isku haysta mid kood uu madaxweynuhu u dhashay ma macnaheedu presidency-ga ma si noqon karo waana saata dacwada markuu dambeeyay oo Soomaalida iyo Kenya dib loo dhigay ay haweenaydan vice president-ga ay u madaxdu u ahayn Cabdi Qaawi marka codkiisu waa leeyahay judge waaye garsoorayaasha mid ka mid a waaye laakiin ma laha awooddii madaxtinimada Kenyana waxaa loo ogolaaday inuu wax la yihaha ad hoc judge inay kusoo darsato oo markaa nin la yihaahdo Julamo Francis ahaan jiray booskaada Cabdi Qaawi joogo la mid ahaa 1994 waqtigaas muddo kasoo shaqaynayay ayaa wakiilatay inuu u matalo Kenya marka taasna dee xaq bay u leeyahay ma khasab inay wadankooda qof u dhashay uma tashaan laakiin qofkii rabaan bay uma taran karaan doodan Cabdi Qaawi iyo ayadan waxay baan ka oran doonaa hadii aan magadaal iyo saameynta ay ku yaalan karto Kenya macnaa waxyaalay rabto inay ka dhigto dood ah uu soo noqon karin dacwada mid u dhacda si xaq ah maadaama nin Soomaali uu madax ka yahay ama uu awood ku leeyahay meesha marka laba waxay keentay dacwo ayay keentay dowladda Kenya waana dhibka MOU-ga naga soo gaaray koo waxay ku dooday horta inaysan xaq u lahayn dowladda ICJ inay gasho dacwadan maadaama aysan lahayn awood ay ku gasho MOU-gana uu yahay wax method of settlement wax lagu kala bixi karo taas waa laga diiday waqti hadda markaa la yiraahdo waa geli kartaa dacwada laakiin dhibaatada inoo keento waxay noqotay in MOU-gii in la aqoonsaday uu yahay wax sharci ah waa written document baa la yiri oo labada paad ay kala galeen international law uu waafaqsan yahay marka kolleybada wixii khasaara naga soo gaara ilaahay ha naga haye waa dhibkiisii lagu goyay sidoo lahaa laakiin waa baahi loo baahnaa ahayd wixii khaladaad oo ku jireyna waa wax in loo diyaar garoobo ama loo yarayo ama loo diyaar garoobeenba ay aan qabo ay ku filan yihiin dariiqan Cabdi Qaawi wuxuu qoray markii dacwada dhamaatay qoraal uu ku ayidayo go'aankii ahaa maxkamaddu inay geli karto balse wuxuu duray wuxuu ma jirto heshiis noocan oo kale ahaa oo kala safgarada oo laba dowladood kala sixireen oo haba yaraataysan wax luga ku ahayn ama ka wada xajoon ama si taxadar looga xajoon waxtaa diyaarintiis waayo Soomaaliya hal eray kuma darin inuu yugaan Kenyaba waxaan filayaa inay ciwaanka wax ka bedesho midda ahayd areas waxay ahayd disputekaas way ku doodeen waxay yiraahdeen xaq waxaan u leenahay inaan ka doono badda territorial zone-ka territorial sea-ga iyo EEZ-ka waa laga diiday waxa la yiri rural single hal meel ku jirto xafiirinina waxa fiirshan guud ahaan MOU-ga taasina wuxuu ka turjumayay continental shelf qofka badda waa tan qayb yar aan kasoo gooyay qoraalkaas aan sheegay UN-ta saas uu qoran yahay waa area under dispute MOU-ga markaa fiirsan S baa lagu daray waa meesha kulleybada aan ilaahay khiyaamada iyo annagana xoogaa ilduufka aanu ka galay waana iska fiirinay waxa seexnay iyo waxa UN-ta loo gudbiyay
أنا قار هانتي دعوة أدبان و صابتا أنتو سي قريبة من قاعد صابتا أنتو سي نينكي هارو هارل باك وحيد مركي دعوة صابح لو كنت أفرتون سغال كيبا هشيس كلاسي حي أيام وحانو دري أيام لحريري لفت كيسة وأنا نورفيجيانا وشاك وشاكي معاد كا مبارست معلن تيجيو لا سخد بيعجا نروي مرة بين أنتوا أو أن شغال تلاقي مكان على كل ما عندي على استوى وعي مركب قرار هاني وصل قرار بامدري لا بس سؤال ده ويدي لا بس سؤال هذا محن قرار هذا كو agreement كان ممرون مكان مية legal agreement إيه أوكي محن قرار نورويجين دور كي كل يهين هشيس كان ما دام دول دول النرويج نورويجين embassy ومشي جوين ويسا جوابي وحي وجوابي وحي أما يوغان وحريراتي سيدو غورين هاي وكنتنت نشفر على وطر لو حك كبحسن معه وأنا كمان براكس بيري وأنا كهنتي مثل نوروي وحن ملا كذا إيه كلا وقت كان دنمارك من ملايا ومالك ملايا يو غرين سافشنا غرين لانكا وده ما خلا وأنا كمان كو أم يو ووح بدنا عبر سك نورمله لكن تحضر إنه كل يبغى لو كلا وقت أيو كوابونا وسيدا عبد غاوي الشيء تحضر بدل الله ما موجين إنه كلا جلعي وحكله الشيء نوروي هنا يو أنت يو عبد الله وليد نكان وروسو الشيء كعد صدر هنا ككالميان صومالي ما دام يسن أود مقالة اللهين يتكنيكالي فاينانشالي من يسن أود أخر ما أسمح الله ذا جي محن كرادا الله يرضي دعوة النور قب مقب مقب الصنع أيام قرار كله ذا جي وحنش جي محن كرادا إن أنك أسهل بك قرار كاسفون دحمري كاسو هدو سبورت غرينا دعوة ذا أي مهم تها هنا كله وهذا ما دام وكم ذي هاي هارل باك وحكم ذي هاي أي قرار يعني يوم كلاسكا ومember كم ذا وأنذكره دعوة إنك قال مرك لحلك لحدين هاي ويسو جواب أن نسي مناقش لما مع المقدم بحيرة أن أدار وفرح صنع أن هاللقف هاي بسيشن أو بسيشن كنا معنا تاجر صن موقف كانوا تاجرنا هاي وكفر حال لكن وحي الشيء ما استعمال كريا دوكمنتياس كورتيا ما كان في سنة وارن أو وحيرك معنا قرا أي سي جي غيو حقرايا إن مركي دوكمنتيا كورتيا أي سن ويحب أنتو صندعين كور لقد بينكر لكن مرة ضيق لما عطوه أما أورو لما عطوه ديسكشن ويحب بهايين إني إنا لقد بينكر مركا وأنا دور دار قلان مكا ساس ساس عن وقن عاي لو يرهدي دعوذ اللي وجري عدو دار كي موجيونا إنا سن استعمال كرين هذا الكا هارل بريك كان يوحي استعمال الصحي على ضبضا سي أنا كان وقولي ستو وحالينا عدينا يا قوين إلى أفرتنا قوين هم بيس وحكوا عشون تغضن كوضا وحكم إذا هن لي بشتير شتيمة أو أه ننكي دعوذي كامرون يا نيجيريا مركي أي سيستين مدحة واحة وحكوا كل جلين كان لي كيمولي سيسا قالا وننك سلطنسي آدي آد أحرمهان صومالي بدأ هنتي بدأ وحكوا بشو وقتي بدأ يوم حنكوا هذا أفرت بدأ وحكوا لي قرال صماعان وكلوا لي هاي وكدرايو international court iyo leeyahay ma gaaraan hadiiba aan maxan ku raadaa in oo xaq ma gaaraan kaasoo ku had gudbi kara muddamada ay matalaan marka abd qawi uu dalnaa asigana qoraalo meel badan maana dhaxmaray ilaa markii dambuu yiraahdo adar fikirkayga qabaayeen iyo ana kala aan gali laakiin meeshan waxan ka wada aqoonyahanka Soomaaliyeed doorka uu ku leeyahay waxaan moodaa inaad kaga dheereeyay وأفرت أن أصدق أقوين هم الله سوكي علي وحبذا بدول ذكية كالتريان من كان بشير ستيمة وعلى حريري وحبذا يقمسور قلين وحب جوابه كمهلين لكن حيالا استعمالي وحا كم بيضا أرطور إن وحا لدى ديسبيوت كي أريد ديسبيوت كورت الله بدل كونفليكت سي كونفليكت تيقو إلا أن أدويدا سوى لحق ليس إن لدى نحب الحرية بكو حسبراني سان وحي كالله سوى جيديا لمن كان أقوين هم ندى إن لدى الاستعمال وحلى soft power soft power كاسو أقايب سري لاسي ديت قرب كم كواذ وحو الشيء إن محن قرار وضع ودن كتك قديسة موادنين تكينيا مسكح الله الله هنطه ومحن قرار آه الله قدر دعيه وقعان كان يقرب استاقان وحي كلاو آذو سوجيريا إن لا استعمال وحلي effective occupation
tan waa laga yaabaa dadka qaarkii inay dhibsadaan, waa qayb ka mid a arrimahan Jubbaland iyo waxa ka taagan. Macnaha in waddanka ay yidhaahdeen xataa wax qarsoon maaheen, dad badan advocate ka mid a maxaan ku dhahdaa madaxda Kenya oo xataa uu ahaa ra-iisul kuxigeenka baarlamaanka, uu yidhi wixii awoodana ha lagu qabsado, ha lagu sameeyo occupation, ha lagu sameeyo si aan securitygeena iyo maxaan ku dhahda economic dhaqaalaheena iyo aan danaheena u ilaashano. waxay kaloo aad u yidhaahdeen waa inaan yaraynaa sida dadka soomaaliyeed muwaadinnimada looga dili lahaa, sida dadkooda ee liidka ahaa aysan u isticmaalin kicin, aysan ugu guulaysan inay ummadda bulshadooda u kiciyaan. Waa in soft powerkaas qayb ka mid ahay. Waa in la yarayaab residual somali nationalism, waddannimada ku hartay soomaalida waa in meesha laga saaraa. Waa qodob ka mid ay soo jeediyaan bay ahayd oo soft powerka ah, oo afartanka aqoonyahan ay soo jeediyeen oo la wadaageen dowladda. waxay kaloo soo jeediyeen in maxaan ku dhahdaa ay ka dhaadhiciyaan international courtu inay tahay anglo-saxon, aysan feer ahayn oo aysan ahayn wax africa ama arrinkan geli kart ku habboon, oo ay weli maxaan ku dhahdaa maskax gumaysay ay ku shaqayso. qodobka shanaad ay soo jeediyeen waxay ahayd in maxaan ku dhahdaa la isticmaalo waddamada carabta golf stateka iyo geopolitical interestiga oo disputekan soo dhex geliyo. waana arrimaha lafkooda taabanayso aad ka dareemaysaan maxaan ku dhahdaa inay yidhaahdaan qatar iyo turkibaa kan wada iyada dubays xijiyaan, oo arrimaha laga dhigo arrimo dagaalka golofka ee loo soo raro disputekan qayb ka mida laga dhigo si loo weynayo adduunyada mushkila inay ka imaan karto waxaan haddaan xal waara oo kenya ku qanacsan tahay loo helinin. midi kale waxay yidhahdeen waa in maxaan ku dhahdaa aan soo muujinaa doorka ay kambaniyada saliidda iyo ay ku leeyihiin xiriirkan dacwadan oo ay dab ku shidayaan. hadee kambaniyada saliiddaba intoo kale ayagu xagga waa joogaan, waxaa jooga totala joogtay, maxaan ku dhahdaa ena sukatrianiga joogtay, even maxaan ku dhahdaa qatar shirkada oilka joogta marka. laakiin kolleyba waxay ujeedadoodu ahayd inay si gooni ah u yidhahdaan shirkada shidaalka ayaa mashruucan soomaalida dacwadooda gadaal ka wada, oo ay dhinac kale u leexiyaan dacwadooda xuquuqda iyo xaq aan leenahay ay meel kale u saaraan. waxay kaloo aad xoog u saareen inay yidhahdaan maxaan ku dhahdaa egad iyo in loo isticmaalo african peace and security architecture, loo isticmaalo in negotiation arrinka lagu dhameeyo. waana sababtii xataa keentay hadda shirkii addis ababa inay aad ugu dadaaleen in soomaaliya kenya african unionka dhexeeda lagu xaliyo, oo xusni mubaarak iyo xataa usoo dhexgalay xusni mubaarak aan dhihin madaxweynaha masar alasiisi cabdulcasiisi usoo galayay inuu isu keeno. qodobka sideed u dambeeya wuxuu ahaa in UNTU ay hesho inay UNTU Security Council-ka waddamada ku jira ay aada uga dhaadhiciso mowqifkooda. waana sababta ay ugu dadaalaysay inay noqoto xubin 15 xubnood mid ka mid a maxaan ku dhahay United Nations Security Council-ka oo ay kula tartamaysay Djibouti. ayagu waa rabeen inay ka dhaadhiciyaan in dacwadan iyo murankan Indian Ocean-ka uu keeni karo in adduunyada Indian Ocean-ka uu noqdo maxaan ku dhahaa meel aan deganayn. marka waxaa dhan wax maxaan ku dhahaa iskaabayo waayo midda toddobaadan waxay xataa waxaan ka hilmaama waa kuwii rabeen inay noqdaan maxaan ku dhahaa piracy-ga kuwa badaha ilaaliya inay xataa madax u noqdaan oo Soomaalida kasoo horjeesanaysay. marka qodobadan waa qodobo aqoonyahankooda iyo dadkooda eliidka ah ay lug ku lahaayeen. natiijada la filan kara maxay tahay? natiijadu waa saddex nooc bay noqon kartaa: in maxkamadda ay ku raacdo qaabka annagu wax u geysanay oo ah in la isticmaalo xariiqa eco distanciga ah, inay maxkamaddu raacdo qaabka ay kenya wax u cabirtay oo ah in maxaan ku dhahdaa iyadana baarlel laga dhigo ilaahay noomakasi ilaahayna kuma guuleeye, iyo in maxkamaddu iyadoo cuskanaysa qodobadaas aan idin soo sheego ah maxaan ku dhahaa specific circumstanciyo iyadan dadkii faramarraan la dirin inay wax xeer jajaba inay keento oo ay wax ku cabirto. qodobka koowaad waa kaas oo haddii soomaaliya loo xukumo alxamdulilah ilaahay hanoo saala kaas inuu noqdo natiijada, haddii kenya loo cabirana waxay noqonaysaa in baarle loo cabiro dhulkaas dhan iyadu ay markaas saas u qaadato oo maxaan ku dhahdaa baarlel lan baarlel u noqdo, waa leenkaas macnaha baarlelka u noqdo kenya horena saan u aha macnaha.
iyo in la yiraahdo qaab xoogaa ah farsamaysan xoogaa hala leexiyo xataa inta hore territorial seaga abtu maxaan ku rahdaa hala daayo ama economic zoneka laakiin kabacdi la qalluuciyo way dhici kartaa technicali waa arrimo kale oo waxa ku xirnaan karta in la fiiriyo nasi wanaag jasiiradii waxba ma jiraan qoraal fiican baa jira aan aada uga hadlay arrinkan oo hiiran online ku jira marka oo qaabka wax loo cabiri kariyo waxa dhici kara specific circumstances aan kaga hadlayo marka waxa dhici karta in la yiraahdo qaab noocaas kenyan xoogaa loo reebo ayagoo ku doodaya inaysan noqon landlock macnaha inaysan xuduudahoodii waxoodii aysan meesha ka bixinin bal wax loo reebo waa iyadana wax dhici kara waana sababtaan ugu leeyahay barnaamijkan usoo diyaariyo inaan wax walba surprise aysan ugu noqone aan ogaano waxa dhici kara qoraallo badan ayaan ka sameeyey oo dacwadaan la xiriirta waxaad ka heli kartaa hiron online iyo somali talk baan jecan lahay inaan u mahadnaqo oo aa dad aada dhalinyaro aada u istaagtay barnaamijkan waqti hore aan badanaaba qoraallo badan xaggooda ka diyaariyey hiron online sidoo kale ayaan u mahadnaqayo qoraallo badan oo ku saabsan arrinkan iga aqbalay iyo maxaan ku lahaa editorkooda axmed guure hadda marka waxaa dhacday markii walwal badan baa igu taagnaa oo hadday dhacdo kenya inay dacwada loo balansiya ka baaqato laba jeer hore waatii hadda dacwada dib u dhacday hadda bisha juun baa loo ballansanaa maalin dhow 7 April waxaa lasoo qoray in waqtigii dib maadaama cudurkan COVID-19 uu adduunyada farakul ku hayo lasu safri karin kenyana cudurdaar ay u noqon kartay hadda kaga dhigato ay tiraahdo culays badan baa nagu filan nagu furana nimayo maxkamadan iyo warka dib noogu dhiga nasiib wanaag waan la xiriiray email baan u diray waxaan la xiriiray information officerkooda aan weydiinayo warbaxan dib ay u dhici kartaa waayo walwalkaas aada bay ugu taagnayd in dib uu dhacay maxaan ku raadaa nasiib wanaag waxay soo qoreen isla markiiba inaysan dacwadaysan baaqanaynin qoraalkan bay soo saareen inay 8-9 April maxuusuustimid ahayd lakiin 8-9 April inay ahayd way leeyihiin online baxta lagu qaadayo hadda waxay galeen dacway galeen maalin dhowey oo qaabkan onlineka ayaa lagu galay marka waxay idhahdeen will continue maxaan kuraa to discharge our functions and deal with matters submitted to or those already pending before soo dacwadii way dhacaysaa insha allah 8 June 2020 hadday dhacdo kenya markayna ka baaqato waxaan xaq u leenahay inaan sheegano inay go-aanka dacwada dhinacan u xukunto waa qodobkaas 53 ayaa sheegaya laakiin waxaa la raaciyey waa in maxkamaddu ay hubisaa si degan in maxaan ku rahda qodobo kale ku xirta 36-37 inay jirto sabab cudurdaar ay ku maqnaan karto oo aysan xukunkaas iska dhicin aan la sahlanin marka qoraalkiis taas ku egyahay waxaan idin rajeynayaa khayr iyo guul insha allah ramadaan kariim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh